وحين أم رجينينا إنا إنو كوغولي سنو عيل كان أما دام كان إلا هاي ما أنت هالكان يسوكو كان كان وحيننا رنتي ربنا إنا إنو غدقاغنو عيد والباء إنو أوودي كرنو إنا إنو بياها سينو إنا إنو بياها غارسينو ميل كستا إيا غوب كستو أي تشوغا وحادو يالا تان نصيب إنا هالكان ما أنت إذن سوكا دو دام كي أغو ugu xadiga qaadka weyna ee reer Soomaaliland laga sameeyay wuxuu maanta maraya halkan ee waqtiga iyo waayaha iyo nasiibka idin dooray idinkana waxa la idin ka baahan yahay inaad soo dhaweysaa nafsi ee nasiibka marka uun bila aadanka wax loo qaybinayo qaybiba waxba la kulanta noo ay doonto hanagu maanta waxaad nasiib u yeelateen balligan in loo qodo laakiin waxa loo baahan yahay balligan in laga faa'iideysto oo uu noqdo mid sidii loogu talagalay ay ummadu uga faa'iideysato wasiirku sidoo sheegay goobta ayaa dhimbiryaalaha laakiin waa hanti ummada reer Soomaaliland ay wada leedahay oo baahideeda ka gabilay jooga iyo ka boorama jooga iyo ka tog dheer jooga markay ku soo hayaamaan waa waynu ade aragnay hayaankii ka soo dhaqaaqay buu hodle oo gabiilay joog marmar bay dhacdaa abaaruhu waad garan kartaan ama ka Itoobiya guntisa joogo halkan yimaado marka markasta wuxuu noqonayaa wax ummadu wada leedahay laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dheeri ninkii u dhow ayaa laf kala bax reer dhimbiryaale dhaamka way dul joogaan boqolkiiba inta badan faa'iidada iyaga yeelan doona waa runtiisa maxamed dhaamka waxaa laga hilgeliyay miisaaniyadda dowladda dhaamka salaxlay aad bay runtii u soo noqnoqotay in marba wax la sheego marba wax laga sheego marba hadal la soo tuuro marba bulshada waxaan laaqi u ahayn dhexdeeda la keeno tan waxa ku deeqday lacagta inkastoo dawladnimada iyo siyaasadda iyo in dawladdu ay halka keento dawladdu lahayd African Development Bank iyo shirkadaha iska dambeeyay ayaa lacagta bixinaya haddii maqashaan xukuumadu mashruucda noocaas ah lacagba ma aragno meel ay taalo waa qorshe ayaanu ka aragnaaye horta meel ay taalo ma aragno ninkii odhan lahaa waxbaa sida la yiri iyo waxbaa sidan ka soo baxay maba aragnay anagu qorshaanu ninahnaa halkaa waxaa la geeyey lacagta nimanku iyagaa wata shirkadaha la siinaya iyagaa siiya anagu qalinkaa uun baanu iyo inaan halkaa wax tagaar uun baanu qorshaynaa markaa ninka dollar naga dhex eegaa dee uu ku yara khaldamaya ya ها اي مشروع واحد قادته اي مشروع با هبل واكا باشر هلتا سيدا ساي نغتا ان قودهان وحين اونو سعنا ان دادكو كفايد استان بيها سيدا عاد شاكتين دي ديگان كن قلبات كا اي وحي كورا دعين ريك كلا يساقونا ما المهن ان كده ريك واو عاي صودان ريك جاسي اسنا واما المهن صو صودا higlada ayaa halkaan la sheegay waa ka daba tagayna yaa yaa guul baynu isku ognahay waxa laygu yiri oo igu amaqaale marka la sii jifeeyo halkan waa meeshu madaxweynuhu ka soo jeedo waa sida laygu yiri aniga haa waa sidaa soomaa waxaan tagay meel kale oo maalintii aynu ka dhagax dhignay qol heh qol dhulale oo aan UNDP mashruuc ka sameynay waxaa la sheegay madaxweynaha in 350 cod uu tuulada ka helay ee u dhimbiryaalana 3 cod ka helay baa la sheegay
واروح ما كبدل ايسان سدا يقول بانو ذير هتشين انا والسلام عليكم.